ururka samafalka anfac foundation ee magaalada buurama ayaa dhagax dhigay ciil biyood ay baahi weyn ay u qabaan dadka ku dhaqan deegaanka gargaare bari ee ka tirsan degmada lughaya ee gobolka awdal oo ay si weyn ay u saameysay duufaantii sagal ee ku dhufatay gudahan gobolka. Dhagax dhigkani ciil biyoodkani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha ururka samafalka ee anfac foundation ee magaalada buurama, isudhigaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka awdal, maaylka degmada lughaya iyo odayaasha deegaankaasi. Maxamed Raxiim, anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee anfac foundation, waxaan maanta joognaa gargaara xaruntii masiibada ay ka dhacday ee weynada ayaan joognaa maanta. Waxaanan u nimidnay sababta ceel inaanu ka qodno awgeed, ceelkaasi oo muddo ka hor imikana lagu wareejiyey, inta badan uu naga daahay, laakiin alxamdulilah maanta ayuu Ilaahay noo suurageliyey inaan dhagax dhigii aan madarataane aan maanta dhagax dhigno. Waxaa nala jooga halkan guddoomiyihii degmada Cabdilaahi, waxaa kaloo nala socday wasaaradda macdanta iyo biyaha injineer Awliyo, waxaa nala jooga oo kale odayaasha Cuqaashi. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay hawsha aadin wadno, ha noo fudeeyo, hana nagu asturo xilka aanu qaadnay. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha iyaga muxsiniinta ah ee lacagtaas soo ururiyey, ee hormuudka ka tahay walaashii Firdus Ciga ee ku nool waddanka UK. Waxaan leenahay walaalo, jasaakallahu khayr jasaa, ceelkii aad lacagtiisa nagu wareejiseen maanta ayaanu u joognaa dhagax dhigiisii. Insha allahu tacaala maalinta la dhammaystirana iyadoo biyihii laga cabayo waad soo tusi doonaa insha allahu tacaala. Waxaa maanta farxad iyo sharafba noo ah inaan halkan dhagax dhigno ceel cusub oo loo qodi doono deegaankan gargaara, oo ay noogu deeqeen oo ama ay hormood ka yihiin ururka waddaniga ee anfac. Runtii ururka waddaniga ee anfac horena way uga qayb qaateen duufaankii iyo markii dhibta ay cusbayd. Iminkana waxay noo sidaan ceelka maanta halkan la bilaabi doono. Guddoomiyaad baan kugu mahadnaqaynaa in aad hiil iyo hooba nala ag joogto. Hadday dhibaato la xalinaya tahay iyo haddii ceel cusub oo la bilaabaya ay tahay iyo haddii biyaha degmada sidii loo joogteyn lahaa anagala qayb qaadato. Halkan iminka maanta aan joogno waa maalintii ugu horeysay ee ceel laga qodo, ma aha gargaaro uma jeedo, laakiin qarkan waxay naga xigo nagaga toosan dad aad u tabaalaysan oo 8 sano ka hor soo degay meesha. Way ku dheereed xaqiiqadii marka ay ka cabayaan biyaha, aad bay ugu dheereed 100 ka aqal. Waxa magac maguuraan u ah ceelka maanta looga qoday geerka, sababtoo waxay helayaan biyo dhow, bay helayaan biyo macaan, bay helayaan cadceedii ay sii maraya bay ka raysanayaan. Idinkana waxaad idin rajaynaynaa in Ilaahay caawo miisaanka xasanaadka idin ku daro, urur jira Ilaahay uu idinka dhigo. Dadkan loo qoday biyahana waxaan leeahay sida injineerku soo sheegay, biyihii waa laydin qodayaa, maanta dhagaxa la dhigay, idinkuna manaafacaadkooga ilaashada. Waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, waxaa kaloo raacsan walaalaha iyaga Soomaaliyeed yaa mahadda leh, Ilaahay iyagana kuwa mahad ku waara, Allaha ka dhigo. Waxa deeqda ahay noo wadaana waa waxaan ka guddoonnay, aan aad iyo aadna uga guddoonnay, waana wax aan ku rajo weynahay inuu naanfaco. Annana aan ka shaqaysanay siduu naanfacayay oo ku mahadnaqna weeye. Runtii deeqda inaad maanta noo wadaan waa deeq aad iyo aad muhiima, weliba marka aanan u eegno halka laga sameynayo iyo dadka degan halka ay naga dambaysa. Biyuhu aad arkaysaan intay u jiraan, cadceeda dhacaysana waynu wada qiyaasi karnaa intayna joogti. Runtii waxay tani maanta u noqonaysaa maxayd inay hawl weyn oo ka fududaatay dhinacii biyihii oo guryaha hor inay guryahooga u dhowaato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu biyo macaan halkaasi naga siiyo dadka soo bixiya maxayd inay deeqdanina. waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaadi ku daro, waxaa khayrka Ilaahay ka rajaynaysaana Allaha idin fududeeyo. Anfac foundationna waxaa weeyaan ururadii nagala qayb qaatay duufaantii oo maanta nooguma horeyso. Runtii maantana waa socdaal kale oo arrin muhiima uu noogu keenay. bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan hadda dhagax dhigaynaa sida idiin muuqata ceelkii aanu ka qodanay gargaara, yaanu hadda dhagax dhigaynaa annaga iyo injineerka iyo guddoomiyihii degmadu. nooga dhigo ku dadkee deeqdaba deeqoo wax loogu talagalay laga helaa Allahay nooga dhigo. Kuwa sii loo talay ee soo waxtiri ee deeqda Ilaahay xasanaad ka siiya Allah ka dhigo. Kuwa kuwii qoday ay ku guuleysteen oo gargaar iyo garab Allah ka siiyey, dadkuna ka facda Allah ka dhigo.
شاء الله إلهي ينكيسة كل واقف أول قرار الله ينوقده اللهم صل على محمد فاتحة. وعبد الرزاق عمر ميعاد أوليو ورك شبكة عالمية بور من نيوز بور ما